inaad idinkuna fartii malabka kula jirteen arintaa ka waran runtii far malab aanu ma arag cid kula jirtana ma arag way hagaagdaa wadayaal halkan oo ah hotel guleed caawa waxaa markaasi xukuumadda Soomaaliland ayaa ku soo bandhigi doonta buugga markaasi waxqabadkii intii markaasi ay xukuumaddan hadda madaxweyne Muuse Biix Cabdi Talada haysay hadda waxaa ila jooga agaasimaha madaxtooyada Maxamed Cali Bile agaasime waan kugu soo dhoweynayaa CBA TV maanta caawa maxaad soo bandhigaysaan marka caawa waxaa la soo bandhigayaa buuggii waxqabadka ee sanadkii 2020-ka buuggaasi wuxuu soo koobayaa howlihii muhiimka ahaa ee ay xukuumaddu fulisay muddadii sanadka ahaa hadday tahay mashaariic iyo hadday tahay shaqooyin kale oo markaa wasaaradihii iyo hay-adihii dowladda waxqabadkoodii inta la soo ururiyey la soo koobay oo hal buug la isugu soo ururiyey kaasaan doonaa in caawa faafintiisii wasaaradda warfaafinta iyo madaxtooyadu ay halkan ku soo wada bandhigto bulshadana la wadaagto agaasimo guud barnaamijka ah waxqabadka mucaaradka oo dhaliilay waxay sheegeen in dhaqaalo badan ay ku baxeen mashruucaasi ama barnaamijkaasi maxaad nooga sheegi kartaa qarashaadka ku baxay barnaamijkan runtii waa maqlay iyadoo la leeyahay nus milyan dollar baa ku baxay iyo 120,000 baa bariishka boorama lagu duubay iyo waxaasi maaha qiimo saxa oo runa oo maaragtay meesha ku jira maaha 100,000 baa lagu duubay dadka waxaad aragtay duubay 100,000 350,000 baa lagu duubay barnaamijka bridgeka boorama oo lagu edit garay oo lagu hagaajiyay marka lagsid qofka mucaaradku odhan karaayo dee because shaqadiisaaba ah inuu dee wax dhaliilo shaqada dhan ee mucaaradku leeyahay waa inuu wax dhaliilo annagana dee shaqadeeda waa inuu wax qabanno marka ilaahay baa iskaaya baday inuu midna shaqada qabto midna shaqada la qabtay dhaliilo laakiin agaasimo guud waxaa la idgu dhaliilayaa xilligan iyadoo dalka xaalada coronavirus oo weliba soo saddex kacay ay ku jiraan iyadoo abaara dalku ka kac markaa hadda uu ku jiro inaad idinkuna fartii malabka kula jirteen arintaa ka waran runtii far malab aanu ma arag cid kula jirtana ma arag bal qolyaha kula jirana dawaad weydiin kartaayo fartaa malabka waxay tahay laakiinse abaaraha jira iyo dhibaatooyinka jira oo dhan iyo coronaviruska jira oo dhan haddana shaqada dowladdu way soconaysaa la seexan maayo waa in shaqadii la qabtaa waa in horumarkii la bilo waa in warbaahintii laga shaqeeyaa waa in mashaariicdii la implement gareeyaa haddii kaloo dee laga fadhiisto la yidhaa corona jiray abaar baa jirtaan fadhiisano dee nolosha istaagaysa adigu qudhigaagu gacan waxaad ku haysay badane agaasimo guud wadada hadda isku xidhaa ee markaa halbowlaha ah mashruucii wadada iyo khayriyadii halkay kuu maraysaa khayriyada dhismaheedu uu socdaa waad aragteen baan umaleynaya dhismihi si fiican buu socdaa insha allah waan rajeynayna in muddo 150 maalmood inuu ku dhammaado way socotaa wadadiina in yaro hakadaa galay daamirkii baa kala go-ay daamirkiina imika waxaa la filaya wiiganba inuu yimaado markuu yimaadana toos baa loo bilaabaya shaqada agaasimo guud waxaan doonaya inaan ku weydiiyo gabagabadii hadda caawa idinkan soo bandhigay waxqabadka xukuumadda dalka masuq maasuq badan ayaa qaarkood dalalka qaar lagu sheegayaa Soomaaliland dadka markaa siyaasadeeda eegto oo dhinaca waxa weeye dhinaca wasiirro la sheegay sida laba agaasimo waxyadoo maali beeraha iyo sidoo kale warfaafinta loo xidhay agaasimo waxyadoodii maaliyadda arrimahaas maxaad ka leedahay ruto hortaadan kaa maqlaya moo maqalba agaasimeya la xidhay maantaaba igu horeysa musuq maasuq waa xaaraan ama ha noqdo mid la sameeyey ama mid la samayn doono ama mid imika la samayn ku doono ha noqdo musuq maasuq oo dhan waa xaaraan waana ku faraxsadayba hadday jiraanba dad inta musuq maasuq loo qabtay lagu xidhay waa talo aad u wanaagsan because dowladnimada ayaa ku dhisan inay transparency ama waxa la yidhaha daahfurnaanta ama waxa la yidhaha musuq maasuq la dagaalanka laakiin anigu warka aad maanta sheegtay dee runtii dee waan ogaan doonaa laakiin ma maqan way agaasimo guud haddii caawa soo bandhigtaa waxqabadkii kale xukuumadda dee dhaliilo badan bay leedahay waxyaabo badan baan la qaban oo qorshuhu ku jiray iyada qudhigiina godoloolinta goormaad soo bandhigi doontaa oo shacabka la wadaagi doonta oran doontaa waxay waxaasaa naga qabyaan godoloolada idinka idin qaabilsiina bal wixii godoloolaa warbaahintu ayaa soo sheegi doonta talabaad mid iyo kaa qaldaminba haddii shaqo loo gacan qaado 100,000 iyo 100,000 iyo 100,000 iyo qabyaa jira noloshuba ma dhammaato hadday inta aynu maanta qabanno laba laabkeed qabanno iyo saddex laabkeed qabanno qabyadu way jirtaa waana qabyada waxa ibni aadamka motifeed gareeya ee ku qasba inuu mar kastaba halkii ka sii badiyo orodkii ka sii badiyo shaqadii ka sii badiyo marka inta ay qabyo jirto inta ay nolol jirto qabyana way jiraysaa inta ay qabyo jirtana ibni aadamku u shaqaynaya aad baad u mahadsan tahay agaasimo hadal
او هدل او هدل او كو هدل بشي او دن تدبا دولار او كليا كو درسو فرين كستو او ادرتانا او كو بلاش هدبا سياد غشبتو اديغا كافية فضلان قراع حدق سديد ابر سديد افرقيس اما حدق لبا ابر لبا افرقيس استعمال شبكة دوغو بلارن جيغي سومالي لان